intaynan soo gebagaban wareysiga waxaan jeclahay laan waxa xilligii jabhadeynta waxaad iga sheekaysay haa waxa jirtay maalmaha kamid ah anagoo kan nimax front ka soo baxnay ayaa maahin shuhaad abakor baan filaynahay abakor baan kulanahay waxaan ka soo baxnay halkan saddexaadka aad mooy laba saddexna bay la socday aad baan u baahnay dadna magaxban soo galay gacanta daran bay dhahay haa magaxdi markan soo galay ayaan nimu soo galay dadna imkiisaga gartay masuul soo dhawow raasan ku dhahay masuul soo safar soo shaah cabo war qurac soo si intaas anaga waxaan waahid markaa waxaan dee la qiyaasi kareen dabeetana masuul ninkano sidoo ay galay hadalkiisa waa deysa qofku markuu raasadan uu galayna waad naxaysa ee hadna taay sabna taay qoriga markaa hoosad ka furunaysa ayna baytelmaan qoriga wada taay qoriga wada taay alamanka hoosta furunaysa tii leenku waxaan ku waxaan ku galay markaa waya lagaaga horreen moogta dadkan ki qisay sabu laakin ma hubaysna ma hubaysna su'aad u fadhiya laakiin sida wax ka dhici doona mar haddu ku dhig meesha tii waa digrin si taqab masuugul wani oo iska fadhsana cuna ana ay ka sheekeynay dadkan ku wuxuu sheegay wuxuu guuri waxan ka imay carabta dadkan carabta ka imay dalka petrolku aad buu ugu yaraa lama heli jirin dadkan haaskayga baa ku umulay dibadda dibadda in la soo qaado dibadda markaa ah dib magaalada miyigeeda ha hargeysa miyigeeda hargeysa miyigeeda waxa jirta markaa markaa hay markaa dibadda de umul way wa foolaneysin dibadda wana dhig baxays dibadda ma sala guur petrol 20 litir oo ku tago oo ku soo qaado un inaan halay dareen sala guur waa ninkaas aad jooga meeshaas orduuta markaa hargeysa kale hargeysa kale markaa aqoon iyo malahan ma lahayn buuri ninkii baa ii oo ku imi buuri markaan ku imi baa ku mushkilad ay ku shaqayn saasay haysata dadkan lama hadalna petrol baad qorto 6 litir baad qorto lacag 6 kun oo waasiisa orodo soo dhameeyso iga tag baad tii buuri waan soo qaatay waan bixi kari waayay buuri wax allaali waxaan sameeyo ayaan garan waayay buuri waa lacag leena way haysay tan way haysay dabta adeer abaalkaaga ma gudi karee iska wax ku urkay in ka badan saakad gudi waa la xadheer hadal xadheer hadal marka xilliga dhacday imi ku sheegay xilligaas waa xilli waa 80-aadkii kulli markaan joogay uu deer dalxiiska marka waxaan taana u leeyahay waxa weeyaan dadku inay had iyo jeer dadka wanaajiyaan oo markaad mas'uul tahay aad bil aadmiga u naxdo oo wax siiso ninkii imi meel ku dambeeyay war ma haysay markaas inaga igu horeysayna iguna dambeysay xitaa tan uu leeyahay waad siisay wallahi gati inaan xusan anagu laakiin si waxaan tusaale ahaan soo qaadanaya in dhalinyartiina dambe dadka u naxariisataan arxamu maa fi lardi arxamuku maa fi samaa aad iyo aad baan idin mahadinayaa aad iyo aad baad mahadsantahay cabdillaahi salaam bide waxaa barnaamijka idinla socosay anigu cabdishakuur maxamed muuse ah iyo maxamed jaamac dhiif oo isaguna barnaamijka duubayey intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh